بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم داود يال انتي نجا داود يسا تلفزيون كقرن كاية دقي استيال انتي نجا دقي سنسا ونجا مغليسا راديو مقدشو عدك جمهورية دا الصومالية اسسو نقض وناكسن او حيسا بدن كسو دوادة مركلة ايه برامج كيني دعدوين كامانتا ومالي كستحيلي قنو كلا اتكا داوتان كان دقي ستان ورباهين تا قرن كام barnaamijka dhacdooyinka maanta waxaa idiin soo saaray idinlada socodsiin doonaa hadii Allah u dalo galaado anigoo ah Zakariya Khalifara. Waxyaalaha aan ku soo qaadi doono barnaamijkeena daawadayaal iyo dhageystayaalba waxaa ka mid noqon doona xeer ilaaliyaha qaranka Saleeban Maxamed Maxamuud. Maanta wuxuu la hadlay warbaahinta qaranka, wuxuuna ka waramay arrimo musuqmaasuq la xiriira. Waxaa sidoo kale barnaamijka dhageystayaal iyo daawadayaal aynu diiradda ku saari doonaa malaayiin qof ayaa ku shaqo beelay sidaan ognahay cudurkan halista ee ka dilaacay dunida oo dhan ee coronavirus. Hase ahaatee, qaar ka mid ah warshadaha wax soo saarka ganacsatada iskale ee dalkeena ayaa shaqo abuur u sameeyay dhalinyaro Soomaaliyeed. Qiimaha lagu kala iibsado qudaarta suuqyada xamar hoos bay u dhaceen sida la tilmaamayo. Warbixin ayaan iyadana idinka haynaa. Dadkii ka barakacay fatahaadaha beledweyne waxa ay degeen deegaano cidla ah sida la tilmaamay oo aan biyo iyo baatoona lahayn. Waxa dadkaasi ay ka cabanayaan nolol xumo, waxaanay dalbanayaan in gargaar loo fidiyo. Warbixin ayaan iyadana idinka haynaa. Barnaamijku waa dhacdooyinka maanta, waxaan idinla socodsiin doonaa haddii Allah awood loo ogolaado. Anigoo ah Zakariya Khalif Farah. aan ku bilowno xeer ilaaliyaha qaranka Saleeban Maxamed Maxamuud ayaa maanta la hadlay warbaahinta qaranka. Waxa uu sheegay in xeer ilaalinta qaranku ay heshay cadeymo rasmi ah oo tilmaamaya dembiyadii musuqmaasuqa ahaa ee loo xiray qaar ka mid ah agaasinka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. xeer ilaaliyaha qaranku waxa uu sidoo kale caddeeyey in musuqmaasuqaasi uu ka bilowday wasaaradda caafimaadka markii dambena uu u gudbay ama ku fiday amaba gaaray hay-ado kale iyo wasaarado kale oo dowladda ka mid ah. Waxa uu si adag u sheegay ama uu si adag u tilmaamay xeer ilaaliyuhu in cid kasta oo musuqaas ku lug leh sharciga la hor keeni doono. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. حفيز كحلاليها الجود قرن كوح وقعنت كوهيا كيس مسق ماسقة ومركي هركب لوذي وزارة عفمات كإدارية الكبرشدة كدي من كوف ذي وزارة كلاي هذا دولة ذيد وقيف توت ستوس أقول قليهين قيف تكرتنا أي سدة بن أقول قليهين مسق ماسقة. حفيز كوح وسمي بارس مغلة أو قتدر oo la xiriirsan kiiskan isagoo kaashanaya hanti dhowraha guud ee qaranka. Waxa uuna gacanta ku hayaa cadeymo dhammaystiran oo ay ku jiraan jeegag, rasiidyo iyo bonooyin lacageed, heshiisyo loo sameystay in lagu musuqmaasuqo iyo cadeymo kale. Waxa uu xafiiska u soo xiray kiiskan dad 20 qof ah oo ay ka mid yihiin agaasimayaal, waaxeedo iyo mid guud, madaxda barnaamijyada iyo mashaariicda ay wado wasaaradda caafimaadka, la taliyaal, madaxda shirkada gaar loo leeyahay oo la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, ganacsato iyo shaqaale iyo howlwadeena kala duwan oo ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale ee dowladda. Waxa uu sidoo kale xafiiska xayiraad iyo fatashaad ku sameeyey akoono kala duwan oo ay leeyihiin eedeysanayaasha iyo shirkadaha la xiriirinayo in ay qayb ka yihiin musuqmaasuqaas, si loo dabagalo xog dheeri ahna looga helo lacagaha lagu shubtay akoonadaas oo la tuhunsan yahay in la lunsaday. xafiiska xeeraha guud ee qaranku wuxuu ummadda Soomaaliyeed u cadeynayaa in xurriyad ka qaadista dhammaan eedeysanayaasha loo maray habraaca sharcigu ogol yahay oo la marsiiyey dhammaan ijraa'aadka sharcigu tilmaamay ee la xiriirsan xurriyad ka qaadista qofka. xafiiska xeeraha guud ee qaranku waxa uu soo gabagabeeyey baaris qoto dheer oo la xiriirsan kiiska musuqmaasuqa ee wasaaradda caafimaadka, waxauna u gudbiyey maxkamadda awoodda u leh iyadoo la sugay in maxkamaddu soo mudayso si kiiskaas loo dhageysto. xafiiska xeeraha guud ee qaranku wuxuu sidoo kale baaris ku wadaa welina daba jooga wasaarado iyo hay'ado kale oo dowladeed oo uu xafiisku tuhunsan yahay
inay si weyn uga jirto musuqmaasuq. Waxa uuna ka qaadayaa tallaabada ku habboon iyada oo sharcigana la hor keeni doono dhammaan dadka ay ku caddaato inay ku lug leeyihiin musuqmaasuqaas. Waxa xafiisku u digayaa dhammaan dadka hababka musuqmaasuqa ku shaqeysta oo ka mid ah hay-adaha dowladda. Waxa uuna cod dheer ugu sheegayaa in xafiisku soo qaban doono sharcigana la hor keeni doono qof kasta oo musuqmaasuq lagu helo. ciqaabta uu mutaysanayo qofkaasna aysan noqon doonin keliya in la xiro, laakiin uu la kulmi doono ciqaab maaliyadeed oo ay ka mid tahay in qasnada dowladda uu ku celiyo qofkaas dhammaan hantida ay ku caddaatay inuu ka lunsaday ummadda Soomaaliyeed, taas oo kalifaysa in la xaraasho dhammaan hantida laga sameeyey musuqmaasuqaas. xafiisku wuxuu bulshada Soomaaliyeed u sheegayaa in uu dhammaaday waqtigii la iska daldalan jiray xoolaha ummadda iyo ku-tagafalka awoodda oo la galay xilligii isla xisaabtanka, sarreynta sharciga iyo ilaalinta xoolaha ummadda Soomaaliyeed. si taas loo xaqiijiyana, xafiisku wuxuu qaadayaa dhammaan tallaabooyinka ku habboon iyada oo aysan jiri doonin qof ka weyn sharciga si waddankeena looga ciribtiro musuqa aan kaalinta koowaad uga jirno sanad kasta. xafiiska xeeladaha guud ee qaranku wuxuu u digayaa dhammaan dadka inta warbaahinta hor yimaada ka hor dhacaya baarista warbixino been ahna ka bixinaya kiis aysan maxkamad weli dhegaysan go'aanna ka gaarin, garsoorkana ka sheegaya warar been abuura oo aan sal iyo raad toona lahayn, iyada oo laga dhigayo kiis kasta oo musuqmaasuqa oo qof loo xiro mid siyaasadeysan oo dan gaara cid gaara ay ka leedahay. wuxuu xafiiska u sheegayaa dadkaas in arrintaas aan loogu dulqaadan doonin, lagana aqbalayn in ummadda Soomaaliyeed lagu jahwareeriyo been abuur iyo warar beena oo aan sal iyo raad toona lahayn. ugu dambeyn, wuxuu xafiisku kula dardaarmayaa dhammaan qoysaska iyo ehelada eedeysanayaasha inay ku kalsoonaadaan garsoorka, ayna ku raadiyaan xuquuqaha ay raadinayaan sifo aan baal marsanayn habraaca sharcigu ogol yahay, iskana ilaashaan tallaabo kasta oo ka baxsan sharciga iyo qawaaniinta dalka, taas oo usoo jiidi karta in xafiisku qaado tallaabada ku habboon. wabillaahi tawfiiq. way mudan xeer raali waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadkan eedeysanayaasha ah oo loo soo qabtay kiisaskan musuqmaasuqa la xiriira waxaa ku jira mas-uuliyiin dowladeed, dhammaantoodna waa muwaadiniin. waqtiga xorriyadda laga qaaday iyo xilliga cadaaladda ay hay-adaha cadaaladdu ay shaqo bilaabeen ama hawshooda la galay waxaa leeyahay muddo ayaa u dhexaysa, ka waran arrintaas sidee cadaalad ku noqonaysaa? qofka sharciga fahamsan wuu fahmi karaa xafiiska tallaabooyinka uu qaaday inay ahaayeen tallaabooyin sharciga waafaqsan oo dhinacna uga baarmarsaneen. xafiiska qofka marka xorriyadda uu ka qaaday waxaa loo soo jarayaa waaran maxkamadeed, waa loo geynayaa, markaasaana la xirayaa. sharcigu wuxuu ogol yahay 48 saac gudahood in qofku uu ku hor yimaado garsoore, booliisku uu ku hor keeno. 48 saac gudahood waa lagu hor keenay, horgeyn baana loo sameeyey qof kasta oo ka mid a. xafiiska xeeraalinta iyo booliisku waxay codsadeen in baaris loo kordhiyo si kayska baaridiis, maadaama shaqadii 3 sano lacag la dhacayay baarid lagu sameynayo, waxa uu dalbaday xafiiska xeerlaalinta inuu mudikornin loo sameeyo. marka laga soo bilaabo maalinka xorriyadda laga qaaday, horgeyntii 48 saacadood ku jirtay, kadib oo dalabkii kordhinta muddada baarista, intaba waxay ahaayeen sifo sharciga ah, sharci oo aan dhinacna uga maalmarsanayn sharcigu ogol yahay. gaaugadhaamiso waxaa jiray eedo soo baxayay markii hawshan la maqlay oo agaasimayaasha la xiray oo ku aadanaa in arrimo kale oo ka baxsan waxa hadda xeraalintu sheegay loo qabtay oo si arrimo siyaasadeed iyo waxyaaba kale kamid yihiin. arrintaas si gaar ado u bidhaansanay in kasoo saxaafadeedkaagina ku jirtay, maxaa ka leedahay in arrimo kale oo madax bannaan waxa hadda la sheegayo loo soo xiray? arrintaas waa ka hadlay oo saxaafadeedka hadda ku jirtay. xafiiska xeerlaalinta iyo garsoorku waa hay-ad madax bannaan oo u madax bannaan go'aamada ay gaarayso. qof kasta, dhaqanna soomaalidu waxay u leedahay qof kasta oo kays musuqmaasuqa loo soo xiro in lagu doodo si dembigiisa loo tirtiro loona masaxo, in laga dhigo dan gaara iyo qof gaara iyo hebel gaara dan kale, cid dan gaara kale ma jirto. waxa uu hortaagan yahay waa garsoor. garsoorku waa hay-ad dadka u dhexaysa qof siyaasadna xafiiska xeerlaalinta iyo garsoorku midna kama shaqeeya arrimo siyaasadeed. laakiin xafiiska xeerlaalintu tallaabooyinka uu qaadayo waa tallaabooyin u madax bannaan yahay maxkamadoona way u madax bannaan go'aamada ay gaareen. arrimo siyaasadeed uu ku jira kayskan ma jiraan. aan ka ahayn qof musuqmaasuqa oo la daba jooga oo iska dhigay isqarinaya inuu ummadda Soomaaliyeed ka gabado. ugu dambeyn, goormaa la filayaa in
محكمة حفيز كحالان تبارسي سوى لما يسرتي محكمة وجود بيه محكمة ده وحلقة سوى إنه سوى مديسو حل قال دي السنة كيسك مركا مركا لسوى مدي أو محكمة سوى مديسو حفيز كحالان تو هي لو يرد إذا سنة هاش ودوه ده هل كان سيحق سوى البندق ده أنا متوقع أن دوه ده هذا حفيز كحالان تو نروح وهايا كحنت أنا كوهايا عدامه لما يسترن يقف كستا وحلوه هستو نوع وياه محكمة دهور تيدو أميليا وداواني أو كسو بانديك دون هدولا هيران واتاي سليمان محمد محمود حير عليها قرن كداو ديالي ليستيال بسيدا وتلمامي أما وعدي مسوق ماسو قاس لو هايستي مسؤولين تاسكا مدا وزارة عافماتكا وعو شاقينو عدالي مسوق ماسو قاس لفتي سنو وكوبا هايو غاري هاي لكلا لكن لحساب تلقين دونا عيد الله عليه عيد مسوما سوغا كله قلهنا شرعيقا لهور كيني دونا عدي الله ودير وقلال إمكا نوصل نقولنا أرمها بلشدة ملايين قف أيا كوشا قبالي حيرادها و السبابي عدر كهاريستا كورونا فيروس عالم كأوردن بلس مركلا إيغو مغالا دا مقدشو إي عاصمة دا دلكينا وحا كسوعدا دادال حوغن أو شقا أبور لوغو سماينا يورنا ليرا دا الصوماليات iyadoo warshad soo saarta wajixirka ama qalabka loogu talagalay ka hortaga coronavirus laftiisa oo ay shaqo gelisay 100 dhalinyaro kuwaas oo xilligan wax soo saarkooda uu aad u fiican yahay warbaahinta qaranka ayaa booqatay xaruntaas waxaana ay la kulantay mas'uuliyiinta warshadaasi qaar ka mid ah dhalinyarada shaqo abuurkaas loo sameeyay waxaana ay siyaabo kala duwan ugu tilmaameen warbaahinta qaranka in arrintani ay shaqo abuur fiican u noqotay dhalinyarada isla markaana ay muhiim u tahay qalabka ay soo saarayaan qaybaha kala duwan ee bulshada maadaama wali lagu hawlan yahay ka hortaga faafitaanka cudurka halista coronavirus wallahi niyahu coronavirus kaanu waa masiibo dabiici ah oo macnaha rabaani yaa Allah subhanahu wa ta'ala xaqiisa ka timid laakiin markuu yimid ummad kasta waxay adeegsatay aqliyadeeda iyo sidii ay uga badbaadi lahayd coronahaas dadkeeda u badbaadsan lahayd annagu marka hadaan hayo industries waxaan ku soo daray qayb la yiraahdo yoo face mask oo samaysa bahalkan hadda aanu xiranahay bahalkan internationally waa kan laga isticmaalo oo face maskiga la isticmaalo oo ka samaysan materialka non wovenka la dhaho wuxuu u samaysan yahay laba xabo isa saaran waa la testigareeyay installation baa lagu sameeyay oo bakteeriyada waad arki doontaa qolkan ayaa loogaga dilay processkaas uu soo maraa warshadda laftigeeda modification baa ku samaynay markii aan aragnay in ay jirto baahi ka duwan baahidii ka muhiimsan inaan maaragtay soo saarno baagag waxaan u bedelay inay qayb ka noqoto inay soo saarno materialkii oo ay yaryarayso ka bacdina dhagihii iyo ay ku sii daraan shaqaalaha oo maaragtay sidaas waa maskax ka timid annaga soomaalida ah oo maaragtay aanan cid kale la kaashanin waxaan kaloo iyadana ku guuleysanay inaan haysano non-woven material oo adarkaysid suu u safan yahay kaasoo ilaa 5 million 6 million oo maski laga samayn karo waxaad moodaa marka inay ku soo aaday allaba maaragtay uu fududeeyey inay maanta difaaci karto oo wax national interestgeeni u meeshan ka muuqdo ayna mudan tahay in la ilaaliyo maaragtay alaabtan la ilaaliyo oo dadka loo kaydiyo sidaasaan ku wadnaa sidaasaan u soo saarayna waad aragtaa maaragtay bulshada ka shaqaynaysa asxaabtaa shaqa abuur ahaan waxaa soo dhanaa iyadoo aan ognahay haddana absolutely waa noo xisaabsan yihiin maalintii ugu horreysay oo shaqadan markii ugu horreeyay oo shaqadan bilownay waxaa nala soo xiriiray xafiiska ra-iisul wasaaraha agaasimaha arrimaha bulshada mr baruud nin yar la yiraahdo iyo tiimkiisa waxay 5,000 oo xabo ugu horreysay ayay qaadeen wacyigelintu halkaasay ka bilaabatay dadka loo qeybiyey kabacdina waxaa yimid dad badan oo madaxa sida maaragtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka xaliima yaray iyada laftigeedu contribution badan ilaa 4,000 xabay qaaday kabacdi suuqii bay gashay dadkii way barteen annaguna hadda wacyigelintii baan wadnaa haddeer maantadan waxaan u socdaa maaragtay meel shir oo iyadan ku saabsan oo laga yaabo maaragtay in ay u badan tahay in maaragtay
quantity badan loo qaybiyo mabliga oo dawladdu support garaynayso ayaan hadda laftigeeda u socdaa. Haddii aan ku noqdo midii ahayd imisa soo saarnaa capacity-ga iyaga, hadda annaga on stock ilaa over 200,000 200 kun oo bis inka badanba hadda noo taala. Capacity-ga iyaga oo hadda waxa weeye waa 35,000 to 40,000 a day, ama Soomaaliya haddaan ku sheego 35,000 ilaa 40,000. Waxaanu haysanaa howlkaas waa sii mari karnaa baahida dalkayga. Waxaan aaminsanahay xataa inaan kaba garayn karno baahida ka jirta Soomaaliya. Macnaha dawladduna inay aragto dadka shacabka, maaragtay xataa dadka maaragtay ganacsadayaasha, xataa bahashaanu sadaqo waa gashaa inaad la badbaadiso wax ka fiican ma jiraan. Inaad maaragtay qof inta u gadid ku sadaqaysid, macnaha waxay la mid tahay bariis gaaja mar looga go'aa, laakiin tan waxaa laga yaabaa inay maaragtay inay u tarto qofkan inay maaragtay bakteriya u qaadi lahaa ay ka difaacdo. Marka waxaana siin wanaaga inaan over 6 million pieces oo saan macnaha ku qiyaasaya kama yara 6 million haddayna ka badna, ama macnaha executive figure kama haya. Magaalaba Soomaalida waxay uga dhigan tahay inay leeyihiin irshado ama soosaar qofkan adalka oo coronavirus dagaalama inay awoodaan inay waxba soo saaro, waxay uga dhigan tahay. Wallaahi niyow arrintaasi wax weyn bay uga dhigan tahay, laakiin problemkan haystaasa Soomaaliya haddaan nahay iskuma kalsoonin, kalsooni daraan nahaysa, ma aaminsanin inaan wax samaysan karno. Sidaan kuu sheegayba iyadoo baagag samaysaan la u bedelay noocaan, xataa mishinadii baan modification ku samaynay, ajnabi umaanaan yeeran, dad kale umaanaan yeeran. Injineerada shaqada qabtay waa kuwa Soomaaliyaha, waa Soomaali, dadka ka shaqaynaya waa Soomaali. argagaha ka abuuray ee rta ilaahina ahay alxamdulilah. Sidaa kale shirkadan ma iidanka dadaalay intii oo in sheegada bulsho weynta Soomaali tiishkan odibadalaga sheena maalan waxaameelaha ka abuuri koraa meel rasa insha udarka laga abuuri karo, laakiin dan oo insha wadankan bismillaahi raxmaan shaqadan walaalyaal shaqadan aniga aan ahayna waxay noogu fogaatay, waa ilaahay maadiisa shirkadan iyo faysmas oo dadaal juhdi dheer gelisay ayna u gelisay dalkeeda Soomaaliya cudurkan micnaha COVID-19 ama coronavirus dalkeena micnaha hooyo kusoo baahay. Inkastoo aniga aan nahay dowlad daciifa, waxba aan nahadin tarakeena dal micnaha aflaadkeena lagu yaryahay, sida laajigeed aan u istaagnay inaan badbaadino dalkeena hooyo, muwaadiniinteena, nafsadeena, waalidiinteena, nafsadoo dadka nugul oo jilacsan ama qaarka jilacsan, inaan u badbaadin oo kacna anagoo dhallinyaro ah oo aan gaarayna 60 ilaa 70 qofood oo kale aan micnaha shirkadan aan damacnay inaan micnaha ugu soo faa'iidayno walaalaheena ama dadkeena dalkeena Soomaaliyaba saan ugu samayno micnaha waxyaabahan laiskaga hor difaaci karo coronavirus ah. Cudurkaasoo micnaha adduunyada dadka dowladaha naga waaweyn oo gelgelay, maadaama anaga asinahay dowlad hadeer soo kacayso daciifa, marka waxaan juhdi iyo fal badan iyo aan gelinay iyo fikrad ahaan anagoo nagu dhalisay 700 ama 75 lagu tiriyo dalkeena Soomaaliya dalinyaro ay yihiin, aan u kacno u istaagno dalkeena Soomaaliya inaan badbaadino. Waa tahay daawadayaal iyo dhegaystayaalba, waxaad la socotaan oo aad daawanaysaan telefishinka qaranka Somali National Television. Waxaad sidoo kale naga maqlaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijkuna waa dhacdooyinka maanta oo sidaan idiin tilmaamayba maalin kasta xilligoon oo kale aad la socotaan. Qiimaha lagu kala iibsado qudaarta caasimada Muqdisho waxaa laga dareemayaa hoos u dhac aada u xoogan, taasoo la sheegay inay ka dhalatay saameynta cudurkan halista ee coronavirus uu ku yeeshay waddankeenna iyo dunida inteeda kale, maadaama cudurkaasi uu yareeyey isu socodkii iyo isu imaanshihii bulshada. Warbaahinta qaranka haddaba ayaa maanta booqasho ku tagtay suuqyada qudaarta kala duwan ee magaalada Xamar, waxaana dadka qudaarta ka ganacsada ay ka warrameen xaaladda ganacsigooda. Waxaan uga warbixisaa qiimaha baradhada iyo basasha maanta anigan qiimaha ay joogto, iyo qudaarta noocyadeeda kala duwan, maadaama lagu jiro bil barakeysan ee Ramadaan oo aakhira. Ganacsatada waaweynna ay aada u qaaliyeeyeen runtii qudaarta noocyadeeda kala duwan
الحمد لله أرتي إلهي بها مهد اسكالة وحوال برتي وحايا كل عن قدر إلهي أنا قد وحا نوقدر معيشة دي أي كرؤك علي بساشي يوكالة برادة دي يوكالة دلقي أسي راهاي بساشي هده ودنك وحالك كينا يمن وحال وسيد جاء بوساسو بوساسة لغا سورة راه أسا مقدش يساري كو إمادة تراكس داري سومرتا ada qiimi lagu keenay xaq lagu soo qaado bakaara laga soo qaado waxa lagu soo qaada $1 bar ayaa lagu soo qaada horadan waxa laga jiray wax $1 dhameeyaan horta muslim waxa dibkaas meesho oo waa ugu daran basasho qudarta midii kale taan waxaan ugu daran baradhadii oo kale sidaas oo idana laga jiray $1 iyo $1 dibic 8 laga jiray hadda waxay maraysa $1 ala gada waxaan soo dhan waxaan u soo baa qadirti ilaahay u soo baa waxaan keenay baa cudurka la sheegayo oo wadanka lagu tilmaama u soo baa waxa kale oo u soo baa dadkii oo ka tagen beeradii qodotaanka beerasha laga soo tagay ilaa wax walba waxaan keenay beeray laga tagay waxa la tacabki la iska dhaafay waxaan dhib aan u galnay in aan baxno masaafo dheer aan u galno oo Yemen aan tagno meesha waxaan ka soo iibino wadanka aan la keenay waxaas u soo baa markuu roobku da'o ilaa wadooyinka go'aaya meesha la soo marsay ilaa beero waxaan qaan in lagu soo jiido makiina lagu soo jiido oo beeri lagu soo bixiyo wadooyinkii oo roobkii iyo wadooyinkii aad u haleeyo meel la soo maray aysan lahayn wadooyinka badan ahaan waa aragtaan magaalada wadooyinkii dhan waxay naqdeen eber meel baabuur soo maraysa mala baabuur waxaa keenay dhibka waxaa keenaya wadooyinka eber ah wadadan kaliya la sheegay abgu hadda aad dhibka ka taagan oo dadka hoodkaas ay soo marayaan beerihii oo roobkii zaad ugu daay aysan laga soo guri karin oo meel la soo marsay aysan lahayn qaali waxaa ka dhigaya roob qiimaha hore laga jiray hadda qiimaha waa laba difference u dhexeeya qiimaha hore marka laga jiray waa qiimaha yar laga jiray waa laba xabba saddexdii xabba laga jiray 3000 ama 5000 maanta waxa maraa halka xabba 3000 mabaad liinti oo kala saas waxa laga jiray kilo waxa laga jiray 6000 5000 maanta waxa maraa $1 maray mabaad yaanyadii oo kale saas yaanyada waxa laga jiray teniga lagu keenaa teniga waxa laga jiray waa 100 konton 60 maanta waxa maraa 300 400 oo kun waxa keenay wado xumida iyo roob iyo daay wadadii oo xumaatay iyo cudurka intaas ka keenayso magaalada wax lacag aysan jirin xataa saacadahan waxaa arki jirnay suuq isbedel inuu ku imaado ganacsiga oo xoogaa socdo suuqiyo isbedel maasha allah qulo haddana dadka maanta waxaan arkaynaa suuqiyo teltel oo noqday dadkii bulshada ay badan aysan lahayn waxaana usoo baxay cudurkaana usoo baxay wax walba sabab cudurkaana usoo baxay dadkii hore waxay markii xaliga suuqa la gaaro badeecadii way kala soo jirtay inkastoo idoo qaali ay tahay magaalada lacag la heli jiray hadda wixii dhan waa xirmeen badeecadii oo qaali noqotay magaalada lacag la'aan ka jirto waa shididaas cudurkeena u soo baxay waxaas oo dhan baad waxaan horta bogaadin aan bal ujeedaa dowladda waxaan kacsanaynaa
wadooyinkan horta noogu weyn wadadan ka timaada afgooya xamar isku xirta inaan wadadii horta noo hagaajiyaan, wadadii noo hagaajiyaan oo laami noo saaraan oo noo nadiifiyaan oo wadooyinkan kaloo burbursan oo inay wax ka qabtaan oo isbeddel ay waddanka ay ku sameeyaan. aan ku cusina ilaahay igna ilaahay ugu garab galo ilaahay waxaan ugu tugina inay garab saas ay yeelaan wadadaas noo hagaajiyaan oo waa dowladdiina ilaahayna ilaahay dowladdii jirta allah nooga dhigo. waxaan kaloo ka cuseynaa inay wadooyinkaas noo habeeyaan. ganacsatana waxaan ka cuseynaa inay dadkan shacbiga ay u talo u naxariistaan oo waxay markii ay keenayaan wixii inay wax ka dhimaan wax u sameeyaan xoogaa bal dadka masaakiinta iyo dadka yaratabareedka oo aysan aboodin maanta biilka aysan aboodin oo waxay la siiyaan oo waxay ay yihiin markay soo baxaan. aad maanta markay imaada qofsu adiga kuu soo doonto kuu imaada wuxuu ku leeyahay baradada meeqaa gadaa? 30,000. wuxuu ku leeyahy 30,000 see waay basasa ma 40,000? 40,000 ah ay ku leeyahy yaabiyina waxaana keenaya cudurkaas iyo wadooyinkaasoo saas naqdeen. marka insha allah waxaa ilaahay ka rajaynayna oo dowladda loola qeyr cudurkan ilaah nooga qaado, ilaahay naga raficiyo oo ilaahay meelaan ilaahay uga allah naga geeyo caafimaad cudurka caafimaad allah noogu bedelo ramadaanka fadhigiisa. asalaamu calaykum waraxmatullah. magacii waa Cabduqaadir Ibraahin Cali Cabduqaadir tabliiq aley u magacdana. khudaarta waa qaali, basasha waa qaali, fardada waa qaali, yaanyada waa qaali, asalaatada waa qaali, waa khudaarta dhan waa wada qaali. haddaa dhukan ugu qaaliseen halkee laga soo saaraa khudaarta leeyahay? ya khudaarta waa qaali, dadka lacag iskama haystaan. haye corona virusaa jiraa layidhi wadamaku waxay xirneen, dadka lacag ma haystaan, macaamiil ma haystaan, dadku waxay si jiraan wax ma haystaan. haye khudaartiina ugu qaaliyay annaga intaa ka keenayna lacag. saameyn intee leeg uu ku yeeshay cudurka corona virus adiga maalintii aad adeeganayso adeegaaga aniga horta adeegan adeega jiray iyo qutulyaankii maanta in halkala joogay in markii hore marka maanta la joogo culees culees badan fara badan baana soo faray laakiin markeena hore waa ciidan. wayahay ka waran maxaa u soo jeedinaysaa ganacsatada? ganacsatada waxaan usoo jeedinaa khudaarta inaa loola soo dhaqiisiyo oo sideeda loolaga dhigo cudurkan ilaahay naga haayo. waxaa la sheegaayo inaa ilaahay dib looga dhigo. qiimaha hadda la kala iibsado khudaarta noocyadan kala duwan qiimaha ugu yar maxaa isleedaa moos oo kale iyo cambaha oo kale maxaase loo gada? cambaha waa halka xaba $1, kan ugu yar waa $5, mooska waa sidoo kaleete qaar ka mid a ganacsatada kala duwan ee magaalada Muqdisho ee ka ganacsada khudaarta ayay ahaayeen daawadayaal iyo dhegeystayaalba, waxaana ay Muuse Cismaan Abtow oo ka mid ah howlwadanada warbaahinta qaranka uga warramayeen xaaladda khudaarta iyo kala iibsigeeda magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in ay hoos u dhacday islamarkaana ay dhibaato weyn ka dhaxleen cudurka halista ah ee coronavirus oo isu diiday isu socodkii iyo isu imaanshihii dadweynaha. melihii u dambeeyey ayaynu daawadayaal iyo dhegeystayaalba maraynaa barnaamijkeena dhacdooyinka. waxaa kusoo gabagabaynayaa dadkii ka barakacay fatahaadaha magaalada Beledweyne waxa ay degeen ama ay deegaan ka dhigteen deegaano cidlo ah oo ka agdhow magaalada Beledweyne, deegaanadaas oo aan biyo iyo baadtoonna lahayn. waxa ay sheegeen inay haysato nolol xumo aada u baahsan sida ay tilmaameen, waxayna codsadeen in lala soo gaaro gargaar ama gurmad ay u baahan yihiin si ay uga soo kabsadaan dhibaatada ay ka dhaxleen fatahaadaha webiga iyo weliba dhibaatooyinka ay ka mid yihiin yacni ee ka dhashay
roobabka iyo dabaylaha la socda. Cabdishakuur Cismaan Cali, wakiilka warbaahinta qaranka beledweyne, ayaa maanta warbixintan inoo soo diray. ku dhawaad 60 qoys oo ka barakacay fatahadii uu sameeyay wabiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa daasan intu dhaxaysa deegaanka Eelgaal iyo deegaanka Kalabeer ee gobolka Hiiraan, waxaana dadkan soo wajahay xaalado nolol xumo sida biyaha, caafimaadka iyo weliba hoylaan. habeenka koor magaalada Beledweyne waxaa ku dhuftay duufaan aad u xoogan, taasi oo sababtay in ay ka dumiso guryihii yaraa ee ay dhisteen qoysaska ka barakacay fatahadii Beledweyne ka dhacay. waxaana ay sheegeen isla markaana ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya in ay gurmad la soo gaarto. asalaamu calaykum. horta waxaan nahay aniga cadde afax laydhaha, cadde afax siyaada laydhaha. waxaan ka soo qaxay xintoy, xintoy ka soo qaxay, xintoy hadda ka soo qaxay aas jaallaha imid ilaahay oo casaa wajalaha ahorta kabisiisahaya. laakiin annaka wax islaamnimo nagula daray haatee ma jirto. biyahaba haatee $2 oo islaamna si aan ku shubannaa ma noloo shubo. baad iska dhaafa biyaba haatee maana heli. orax waana haysaa, roob waana hayaa, duufaan waana haysaa, dhibaataana haysaa, ilmihii dhulkay wada yaalliin, daawo maana helin, daryeel maana helin. alxamdulilah waana u walaalahayno kuwaa ku dhex noolnahay. marka wax daawo hana lala soo gaaro, wax cunna hana lala soo gaaro, daryeel hana lala soo gaaro, hoos hana lala soo gaaro, muslimiintu ha noo kacdo. waxay waxyaalo noo geysteen, alaabta waa naga buubeen, haatee cunug yar waa buubiyeen, cunug yar waa buubiyeen. ilaahay aa ka soo dhigay, bacyihii waa la buubeen. haye intaasay noo geysatay, intaasna kama bixin karno. dada biyaha aa soo gale, innaha ciyaal baa soo guuray, manaanka fuliya uguri lacag wax la cuna ma leh, ala soo dhiibo biyo ma leh, guryo ma leh, manaanka jiiba bac ma leh, innaha baa jooga. ada cumar boqor baa lii yiraa ani ilaahaygii boqor ka ahay. dhibaataa meeshaa na keen rafaad dhibaata waayeel aan socon karayna saa u fadhiyaan oo lugo calaanka ah. alxamdulilah rabbil caalamiin, shukr allah nooka noogu wadaan ahayn ilaahaygii boqor ka arsaqad wixiis alla nii soo dhiiba na lii siiyo. haddii alla ku ruux iska dhibaataysanahay ilmo yar oo waa wataa biyaan ka soo baxnay, dabal ku soo baxnay ma haysan arsaqad aan u baahnay, raashin u baahnay. hadda waxaa noogu daray waxaan hunguroon cunno iyo arsaqad biyo waxaan isku gadarna waa rabnaa oo roobkan waa arkay haba xaalay ilaahay doonfo anti habeenay naga meesna waa hayna shiinsaanta wayna korkaan isku dhamaaday roobka. tan iyo markii kasoo barakaceen fatahadii ballaarnaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, qoysaskani waxay ahaayeen kuwa deegaansaday deegaanka Aaljale oo ah deegaan aad u kulul. sidoo kale waxaa saameeyey duufaano xooggan oo habeen koor ku dhuftay Beledweyne, waxaana jira biyaha deegaankan oo aad u yar. sidoo kale dadka waxay sheegeen inay jiraan cudurro halkan ka jira oo loo baahan yahay in la soo gaarsiiyo daawooyin iyo weliba dhakhaatiir. intaba maamulka gobolka Hiiraan ayaa dhinacyse wada dadaalo dadka loogu gurmanayo. cabdishakuur Cismaan Cali, S N T V. kaasina waxa uu ahaa cabdishakuur cismaan cali, wariyaha warbaahinta qaranka Beledweyne oo booqday deegaanada ay degeen amaba ay deegaanka ka dhigteen dadka ka barakacay fatahaadaha webiga Beledweyne. guud ahaana daawadayaal iyo dhegaystayaalba, barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta oo aan idiin soo saaray anigoo Zakariya Khaliifa, intaas ayaan maanta ku ekeynaynaa amaba aan ku soo gebagabaynayaa dhinaca farsamada barnaamijka. waxaa inoo kala hagayay mikserka iyo kombyuutarada iyo qalabka tooska ah injineer Najiib Ciqaal, dhinaca kaamerooyinka iyo tabinta tooska ah studiyaha lifeka waxaa inoo kala hagaysay Nasteexa Cabdi Jaliil. anigoo Zakariya Khaliifa ayaa barnaamijka idiin tabinayay. barnaamijkan lamida intaan isugu iman doono inta ka horeysa. ramadaan kariim, nabadgelyo.